Golaha Gurtida Somaliland ayaa hore waxay guddigu saareen Xildhiibano iyagu sheegay inay mooshin ka keenayeen hay'adda UNDP waxaana taa bedelkeeda ay Golaha Gurtida guddidaasi ay sheegeen inay anshax marinayaan Xildhiibanadaasi anshax marintaasi ayaa maanta guddidi loo xil saaray waxay ka soo saareen go'aamo waxaana sidaasi golaweynaha koor akhriyay xogayaha guud ee golaha gurtida Soomaaliland garyaqaan Cabdinaasir Beegsi waxaana uu halkaas ka sheegay qodobada loo cuskaday iyo sidoo kale xukunka lagu anshax marinayo waxaana hadalladiisi ay u dhignaayeen jago bixiyay waraysiyo aan saliyey raatoor lahayn kana bixiyay idaacadaha dibadda kuwaasoo aan hoolka gudihiisa ku bixinay dibadiisa kaga bixiyay waraysiyada kuwaasoo ka soo horjeeda xeerosaadka iyo dastuurka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland marka aanu helay cadeymo marag muujina oo qoraal ah iyo kuwo maqliya muuqaalba ah dhageysanayna waraysiya ay siiyeen saxaafadda ee kor ku xusnaa iyo tadabadaba markii ay noo caddaatay in mudanayaashaasi ay ku gafeen hawlaha golaha isoo hortaageyna dafireenna qorshaha shan sanadlaha ah iyo xeerosaadka golaha uu ku shaqeeyaba markii ay noo muuqatay ka qaybgalka kulamo wadatashi oo loo sameeyey golaha kuna saabsanaa aas-aaska habka uu ku iman doono mustaqbalka golaha guurtido kaasoo ku jiray istaraatiiji beleyn goluhu sameeyey mudanayaasha laftooduna ay goobjoog ka ahaayeen sameyntiisa waxna ku lahaayeen saxiixiisa iyo ka qaybgalkiisa markii horeba markii aanu ogaanay inay qoraal u gudbiyeen hay'adda inay ka maalgeliso mashruuc sharci shaqsi ah oo ay hay'adda siiso balse hay'addu ku qancisay inay hay'addu la shaqeyso hay'adaha dowladda oo keliya balse aanay mashruuc sharci qof shaqsi iska wato aanay maalgelin carada ay hay'adda u qaadeenna ay salka ku hayso mashruuca shaqsiga ay ula tageen ee hay'addu ka diiday markii aanu ku qanacnay dhammaan cadeymaha la hor keenay guddiga si waafaqsan xeerosaadka golaha iyo qodobka 94aad farqadiisa labaad iyo qodobka 66aad ee dastuurka kuwaasoo ay ku waayi karaan eedaa lagu soo oogay labada mudane guddidu iyagoo eegaya una khafiifinaya nasteexana ka galay go'aanka lagu eedeeyey ee waafaqsan qodobka 94aad iyo qodobka 66aad ay ku waayi karaan xubinimadooda golaha guddidu iyagoo khafiifiyey waxay xukun ku soo saareen guddidu qodobadan kow maxamed sheekh cabdiraxmaan maxamed ganaax lacageed oo dhan bil gunadeed bisha diisambar iyo 30 maalmood oo uu golaha ka maqnaado kaasoo ka bilaabmaya 1 bisha 12aad 2020-ka oo ahayd maalintii laga hakiyey fadhiyada golaha kuna eeg 1 bisha 12aad 2020-ka si la mid ah cabdicasiis maxamed gaaxluug waxaa lagu soo rogay ganaax dhan bil gunadeed oo bisha diisambara iyo 3 cisho oo dibadda ka joogo kaasoo ka bilaabmaya maalintii fadhiga golaha laga hakiyey oo ah 1 bisha 12aad 2020-ka kuna eeg 1 bisha 12aad 2020-ka in mooshinka ay soo gudbiyeen mudanayaashaasi uu ku jabay sidii golahaba cod loogu xaadiriyey in mooshinkaasina jabay ahaana waxba kama jiraan inay raalligelin siiyaan golaweynaha iyo shirgudoonkaba kaasoo ay kula kaceen gef iyo aflagaado in labadaasi mudane loo geliyo galkooda personal failka go'aankan guddida si haddii mar dambe ay ugu noqdaan loogu tixraaco oo u noqdo reference lagu xuso.